السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هبين ونكسن داودي الكسر وواد قضوبادي واركها بانما عاو عاكمدا وزيرك وحبرشادة قرنية توبرك عرفادها ايا كل نقبتي مدحدة دوكسيادة وحبرشادة قبلادة دلك قدي إيساء أخبرات كان عالم كان وحاد كلاسة عندون كان واشنطن ايا سوء أبجارت خلاف كالدحية حي كندا يا مكسيكو كسب سنة مع عدم تبرت داود اللي انت سوى حي هين قدوب بدي وركا وقد الرونا هات سنة وركا ودن كسو دوادا بسم الله الرحمن الرحيم مدحوناها جمهورية دا مدن اسماعيل عمر قيل ايا تعسي تيرانيا لأدري قويسكي وكبحي الله ونحرستي عبد القادر حمد وها ها سلطان قبل كتجورة وحانو كوغريو دو ودن كفرانسيسك حالكاسي او سبب عافماد اوتك سلطانكو مدحوناها جمهورية دا يعدنبال كتعسي سكويري مرحونكو وحا او مرولي بكشقين يسنان تنبادا يمن شعبك يدلك وحا وحا قف قلب ونكسن وحان وراد كرة بتاريخ برشد رير جبوتي وحا وقود دالة يسيدي لوغا شقين لها مر ولي بورالت النمضة يستغير سيغا دلك نا مدحوينها الجمهورية دا ايا ايبوين اغبري انو نحريستي جنة كورا بيو مرحونكا ايا وحا ودشي او كودا شي غوبل كو بخشاني لباتن كي مي سنة كي كون سغال بقول تطبيع سودن كي اسوغو او لغو تلما مي قف فرحان اه سو دوين لي يساحب تنمو وحا او سولدان نقض سنة كو مركو ها كون سغال بقول شاني سديتن كي وحا انا او كسو شقي دن كا مامولكا وحا او كتغي حال قويس يصدح عرورا او دلي يا افر كلا او يسير دلين انا لله وانا اله راجعون وحا نبوين او غبري انا انو حريستي جنة كو ورا يبيا سمري ايبان او كسي او قويس كي قرابة دي اصحابتي وكبح انتبه وزيرك وحبرشادة قرنية توبرك حرفتها مدنة مصطفى محمد محمود أي قدومية كلان قيمينة أو لغو قيمينة يا مدحدة دوكسيدة وحبرشو قبلات الدلكة كلان كاسا يا وحا أجوغ دمان مدحدة دوكسيدة وحبرشو قبلات الدلكة يا مسؤولين توزارد وحبرشادة قرن يا توبرك حرفتها وحانا وكلان كاسي وحا كلا بعد قبصوما وحانا كان كهر يا كلغو قيمينة يا مدحدة وحبرشادة دوكسيدة عاسمادة waxaan kulankan u yahay mid lagu qiimeynayo madaxda dugsiyada waxbarasho ee dhamaan gobolada dalka gudheysa wasiirka waxbarashada qarnay toobarka xirfadaha ayaa kulankaasina gudoomiyay waxa uu hoosta ka xariiqay in qiimeyntani ay tahay mid lagu qiimeynayo dhamaan dugsiyada gobolada dalka gudheysa gudiga qiimeynta ayaa madaxda dugsiyadaasi soo qiimeynayay iyaga oo soo kormeeraya tiyada iyo waliba horumarada ka jira dhanka waxbarashada ee dhamaan dugsiyada waxbarashada dalka dhamaan 112 dugsi waxbarasho ayaa la soo qiimeeyay waxaana ay ku kala yeeleen gobolada dalka gudhiisa halka 94 dugsi ay iyagu yihiin kuwa sareeyay oo 68 loo eegayay inay ka sareeyaan heerka 100ka waxaana lagu qiimeeyay oo loo eegayay ilaa 100 bundi waxaana inta badan dugsiyadaasi lagu kala eegayay qiimeynta aqtarka orange ka iyo waliba labadaas qiimoon oo lagu kala qiimeeyay waxana ay inta badan dugsiyada waxbarashada gobolada dalka gudhiisa ay yihiin kuwa hanaan kooga iyo heerka waxbarasho uu sareeyo wasiirka waxbarashada qarniga toobarka xirfadaha mudane mustafa maxamed maxamud oo kulankaasi soo xidhay ayaa waxa uu ka hadlay qiimeyntan madaxda dugsiyada waxbarasho ee gobolada dalka gudhiisa ayaa waxa uu sheegay in tani ay tahay mid looga gol leeyahay in lagu horumariyo hanaanka waxbarasho ee dalka iyo gobolada dalka gudhiisa iyadoo kulankan uu ku horeeyay kulan lagu qiimeeyay dhammaan madaxda dugsiyada waxbarasho ee caasimada ama magaalada madaxda waxaana uu yahay kan mid lagu qiimeeyay dhammaan dugsiyada waxbarasho ee gobolada dalka gudhiisa waxaana wasiirka waxbarashada qaranka toobarka xirfadaha uu faray madaxda dugsiyada in ay labalaabaan dadaaladooda si kor loogu qaado hanaanka waxbarasho ee guud ahaan jamhuuriyadda Jabuuti waxaana kulankaasi ka qayb qaatay dhammaan mas-uuliyiinta madaxda mas-uuliyiinta goobaha waxbarasho ee gobolada dalka gudhiisa isagoo wasiirka ay barbar joogeen madaxda wasaaradda waxbarashada qaranka toobarka xirfadaha ayaa kula dardaarmay in markasta diyaar loo ahaado in la xoojiyo isla markaana kor loo qaado tayada iyo waliba tababarsiinta dhanka macalimiinta haddii kulankaasi qiimeynta ku aadaan waxbarashada intaas aan uga imanno waxaan ku sii soconaynaa wararka kale dalka wasiirka caafimaadka maxamed warsame diiriye ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay danjiraha
dowladda Kiiba u fadhiya jamhuuriyadda Djibouti waxaana kulankaasi uu ahaa mid ka qabsoomay xafiiska wasiirka caafimaadka kulankaasi ayaa sidoo kale waxa u joogay dhammaan mas-uuliyiinta waxbarashada sida agaasimaha wasaaraddaasi oo isaguna kulankaasi ka qayb galay kulankan dhexmaray wasiirka caafimaadka maxamed warsame deriye ee danjiraha Kiiba Djibouti Lazaro Boledo Meza ayaa waxa u joogay xogayaha wasaaraddaasi Saalax Bonoita Turaab iyo shaqaalaha caafimaadka ee Kiiba waxay labada mas-uul ay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa hannaanka dhanka caafimaadka ee u dhexeeya Kiiba iyo Djibouti iyadoo dalkeena ay ku sugan yihiin dhakhaatiir badan oo dhanka caafimaadka oo ka howlgasha jamhuuriyadda Djibouti waxaana kulankaasi ahaa mid looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhanka caafimaadka iyadoo labada mas-uul ay isla soo qaadeen sidii loo sameyn lahaa guddi dhanka caafimaadka oo labada dhinac wada jira si ay u qiimeeyaan waxaana ugu dambeyn ay isla garteen in ay ka wada shaqeeyaan horumarinta dhanka caafimaadka haddii ay tahay Djibouti iyo Kuuba haddii aan ku sii socono wararka kale ee dalka wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka halkaas aan ku celiyo wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka Cusmaan Ibrahim ayaa waxa uu soo kormeeray goobaha iyo waaxyaha wasaaraddiisa hoos yimaada isagoo oo booqashooyin ku soo gaala bixinayay maalmihii aynu ka soo gudubnay xafiisada hoos yimaada wasaaraddiisa isagoo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyay booqashooyinkii iyo soo indhaynta uu ku tagay goobaha hoos yimaada wasaaraddiisa maxamed abdiraxmaan ayaa ka warramaya booqashadii aan ku soo maray laamaha kala duwan kadib xilligii lay magacaabay wasiirka shaqada iyo dib u habaynta maamulka ayaa ahayd mid xambaarsan farxad iyo rajo waxaan rabaa in ugu horeyn aan uga mahadceliyo eebbeweyne halka marka xiga aan uga mahadcelinayaano fursadan ka faa'iidaysanaya madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle kalsoonida buuxda ee uu ii muujiyey kalsoonidaasina sharaf iyo farxad ayay ii tahay waana mid aan si wada jira oo farxad ay ku laran tahay ula shaqaynayo madaxweynaha jamhuuriyadda si aan uga qayb qaato hirgelinada iyo ujeedooyinka wax ku oolka ah ee ugu talagalay in dalka uu horumar ku gaarsiiyo dhinac kale wadaxaajuudkii hordhaca ahaa ee aan la yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradda ayaa waxa uu ii suurageliyey inaan ogaado baahidooda daruuriga ah iyadoo oo isla fursadaasi xoogga la saarayo maamul wanaaga iyo maaraynta suuban ee ay ka soo baxaan natiijooyin kaaligal ah oo waxtar xambaarsan shaqada iyo kaaligelinta dhalinteen ayaa ah qodobada ah in aynu jawaab degdeg ah ka bixino si aynu ugu suurageliyo dhalinteena in ay helaan shaqooyin isla mar ahaantaana ay ku kalsoonaadaan dalkooga gees kale dib u habaynta maamulka ayaa ah midda mudnaanta iskale waana mid qorshaha noogu jirta xilligii aan ku guda jiray booqashada isbarashada ah ee aan la kulmay mas-uuliyiinta sanduuqa qaran ee daryeelka bulshada ee SNSS ayaa waxaan qiyaasay ballarka dadaalka xukuumadda ee ay gelisay daryeelka bulshada gaar ahaan caymiska caafimaadka guud waaxda sistaagarsiga qaran ee hormuudka ka yahay madaxweyne Geelle ayaa waxay suuragelisay in cid waliba ay maanta hesho adeeg caafimaad oo tayo leh dhinaca sharciyeynta suuqa shaqada kormeerka guud ee shaqada ayaa xoojin doona howlgallada la socodka iyo kormeerka kiniska ah si looga hortago shaqooyinka sharci darada ah ee ay hayaan dadka ajaanibka ah ee si aan sharciyeysnayn u jooga dhankiisa macadka qaran ee maamulka dowladda ayaa hadid ah in uu noqdo hoggaanka tababarada dhanka maamulka iyo maaraynta shaqaalaha ugu dambeyn marinka aynu qaadan doono haddii ay noqoto waaxyaha iskaashi bulsho iyo qaybaha kale kamidka ahba waa marin caqabado ay hor yeelaan saas awgeed waxaynu midayn doonaa howlgalladeenna iyo dadaalladeenna si aynu u gaari karno natiijooyin wax ku ool ah oo faa'iidooyin badan xambaarsan dalkana wax u tara kaas waxa waa wasiirka shaqada ee dib u habaynta maamulka Cusmaan Ibrahim oo ka hadlayay goobahii uu soo indhayay iyo booqashooyinka uu ku soo maray waaxyaha hoos yimaada wasaaraddiisa haddii aan ku sii socono qodobada warka intiisa kale garoonka Xasan Guleed ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu gudoonsiinayo mafaatiix basas loogu talagalay xiriirka Djibouti ee Rodada munaasabadaas ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahayd munaasabad lagu soo dhaweynayo laba orotiyan oo reer Djibouti oo guulo ka soo hooyay ciyaarihii dhalinta iyo ciyaarihii Afrika ee ka qabsoomay Cote d'Ivoire labada orotiyan ayaa waxa ay kala yihiin Cabdirasaaq Xasan oo isagu bilad dahab ka soo hooyay ciyaarihii Carabta halka Iidla Xasan oo isaguna
hay'adda Abdirasaq Xasan ayaa biladaha ka soo hoyay ciyaaraha Afrika ee Cote d'Ivoire ka qabsomay halka Idla Xasan oo bilad ka soo hoyay ciyaaraha Carabta waxaana munaasabadaas u joogay xogey dowladka dhalinta ee sportiga Xasan Maxamed Kamil sidoo kale gudoomiyaha gudoomiyaha xigeenka koobaad ee ururka NFD Xasna Baleel taliyaha ciidanka lalada xeebaha Koran Wacays Umar Boqore agaasimaha qaybinta iyo waliba agaasimaha sportiga iyo gudoomiyaha xirirka ordada ayaa u joogay qaar ka mid ah rootiyadaasi ee halka ka hadlay Wacays iyo kamadooga sida fiican ay soo dhaweeyeen waxaan maxay ahayd aad ugu sii mahadnaqayaa kooxkayga Cabdi Cusmaan oo maxay ahayd dadaalkay la garab joogo waani iyo maxay ahayd wax kasta masha Allah kooxku waa ku faraxsan wallahi ka maanta waxaan nagu soo anfiteeyay maxay ahayd halkan istaadka wasiirka ayaa waana fiican siiyay oo marka sidaan maxay ahayd competition-ka adduunka uga qayb galno oo medaayo uga soo hoyno aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirkeena kooxkayga bara alxamdulillah ilaahay daayaliyay iyo maxaa kooxkayga Cabdi Cusmaan isagana markaa u baxnaa diisto kaas isagana na tababaro iminkana orodka horeeya tagay waxaa saabiyo carab jordaaniya baa tegey alxamdulillah waleey kooxkay kaalinta horeeya baxay waa taamada mata cidda ku faraxsanyahay alxamdulillah dhoofka kale labaadna waxaa saambiyo afriik Cote d'Ivoire baa tegey wallaahi kaalintii lixaad baa baxay alxamdulillah aad baa iska fiicnaa iminkana waxaa leeya orodka kaas ku socdo cabdulilaahina gaarsiyo waa inaan kaalin fiican ku dadaalo maanta waana fiican baa nasiyey fitrashanka alxamdulillah waleey iminkana waanidaan waa inaan waxay sidoo kale aan wareysanay halkaasi ka hadlay toobara Cabdi Cusmaan isagoo ka warbixiyay dadaaladii ugu dambeeyay ay sameeyeen dhalintaasi iyo guusha ay u soo hoyeen jamhuuriyadda Djibouti waxa wari Zaq Xasan Giri wuxuu ka qayb galay Championnat d'Afrique U18 IVA waxa weeyaan cadet iyo junior wuxuuna qaaday medaille d'or U18 cadet uu qaaday wuxuu ku orday 800 buu orday wuxuu ku orday in currency second trois wuxuu sameeyay rekordkii Afrikada ee kadiga uu sameeyay saacad aad u fiican weeyaan wax u furaysa albaabo ordada adduunka inuu ka qayb galo oo ween adduunka u baxo ordada ka qayb galo si uu encore u amliyoriyo oo minimaga u sameeyo imaka wuxuu jiraa minimaga seniorka ilaa in second in second in 45 second weeyaan isagana in 40 second kadib uu sameeyey marka waa saacad aad u fiican oo aad u muhiim ah wuxuu ka horday Cote d'Ivoire Championnat d'Afrique cadet junior iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee rabadan gobolka Carta ayaa safaaradda Kuwait ee Djibouti waxa ay gaarsiisay deeq caawimaad oo lagu talagalay 700 oo qoys waxaana deeqdaasi la gudoonsiiyay qaybaha bulshada ayntooda hooseysa ku dhaqan tolinka sumada gobolkaasi Carta waxaa munaasabadaasi u joogay danjiraha Kuwait ee Djibouti Yuusuf Xuseen iyo prefect gobolkaasi Carta Cabdullaahi Dharaar Cokiye waxaana sidoo kale u joogay gudoomiyaha maamulosaadka prefect gobolka Carta ayaa munaasabada ka hadlay ana safaaradda Kuwait oo u joogo safiiri walaalkeena maxayda safiirkii Kuwait uu nala joogo halka waxaan aad ugu mahadnaqaynaa walaalkeena safiirka oo waqti alaacuntadaasi waqti munaasab ah oo dadku ay u baahan yihiin na soo gaarsiyay wayo bil Ramadaan baan ku jiraa bishii khayrka lahayd baan ku jiraa bishii cibaadada iyo dadku magaran saamaxayeen ay wax bixinta inaa wax la isasiyo muslimiintu ay nibanika ka hooseeya ee ka maxaa hayday Italiyar ee ka hays yar ay walaalku wax magaran saa isasiin karo bishii anaku ku jirta iyo walaalkeen soo gaarsiiyay maxaa hayday cunto dhan ilaa 700 oo fami oo aan kala bixin doono insha Allahu ta'ala ila bari aan kala bixin doono agaasimaha xoolaha ee waaxda caafimaadka oo kaashanaya wasaaradda beeraha biyaha kalluumeysiga xoolaha iyo qeyraadka dabiiciga iyo FAO ayaa socdaal waxa ay qayb ka yahay barnaamijka CRF oo ay la kaashanayaan Shiinaha iyo hawlaha baaritaanada xayawaanka xoolaha ayaa gaaray gobolka Tajora ujeedka hawlahan ayaa waxa uu yahay in la sameeyo baaritaan ku aadan xoolaha meelaha qaar si ay uga qayb qaataan istaraatiijiyada lagula dagaalamayo cudurka zoonoze kaas
oo ah mid ay isku gudbin karaan xoolaha iyo bini'aadamku iyadoo ay la xiriirto hawlaha lagu la dagaalamayo ganacsiga sharci darrada dalka soo gala iyo darooga ciidamada booliska ee gobolka Cali Sibiix oo kaashanaya brigaadka diwaanka gobolkaasi Cali Sibiix ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen xashiishad waxaana xashiishadaasi la aaminsan yahay inay ka soo gashay dhankaas Itoobiya ee xadka Galile waxaana laba qof oo eedaysan oo lagu eedeynayo inay ka dambeeyaan falka soo gelintaasi gacanta ku dhigay ciidamada booliska ee gobolkaasi Cali Sibiix oo kaashanaya ciidamada diwaanka ee brigaadka gobolka Cali Sibiix prefiga gobolkaasi Cali Sibiix Maxamed Wabari Casowe ayaa ugu hambariyay dadaalada ciidamada booliska iyo diwaanka oo iskaashanaya ay kula dagaalamayaan habeen iyo dharaar waxyaabaha sharci darrada iyo weliba darooga sida sharci darrada dalka u soo galaya kaas oo dhibaato ku ah dhaqaalaha qaranka waxaa la horkeni doonaa cadaalada dadka ka dambeeyay falkaasi ee ku eedaysan tacsi waxaana soo gaadhay tacsida ku timid ee allahaw naxariistay maxamed xasan breek oo ku geeriyooday caasimada sacuudiga ee riyaad marxuumka ayaa waxa uu dhashay sanadkii 1911kii waxaana uu ku dhashay jabuuti waxa uu ifka uga tegay xal xaas caruur iyo kuwo kale oo ay sii dhaleen waxa aan tacsi tirayeen loo dirayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku eebowna waxaan uga baryaynaa anaguna inuu naxariistii janno ka waraabiyo inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun samir iyo ibaanna uu ka siiyo qoyskii qaraabadii iyo dhammaan asxaabtii uu ka baxay intaas ayaan ku soo afmaraya warx naga soo gaara dalka iminkii haatan akhbaraadka caalamka waddanka Australia ayaa waxaa si rasmiya loogu dareeray doorashada golaha baarlamaanka ee waddankaasi iyada oo saaka si rasmiya loo furay goobaha ay dadka Australiyaanka ka dhiibanayaan codkooga guud ahaan doorashadaasi waxaa u dareeray 14 milyan oo diwaan gashan si ay u soo doortaan golaha baarlamaanka cusub ee waddankaasi Australia u yeelan doono mudanayaasha baarlamaanka la soo dooran doono kuraastoodu waxa ay dhan tahay 150 xildhibaan halka sidoo kale qayb ay ka tahay 76 senator oo golaha sare ee waddankaasi Australia sidoo qodobada warkaan ku soo sheegay dowladda Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay inay meesha ka saartay cashuurihii dheeraadka ay ku soo rogtay waxyaabaha alamiyanka birta laga soo dhoofiyo wadamada Canada iyo Australia wadamada Canada iyo Mexico iraade waxaa jirtay dhibaato xoogan oo u dhaxaysay wadamadaasi kadib markii Mareykanku cashuur dheeraad ah ku soo rogay waxyaabaha birta ee wadamadaasi laga soo dhoofiyo taas oo wax u dhintay wax iswadaarsiga horta ee waqooyiga Amerika ra'iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ayaa hambalyeeyay kadib markii meesha laga saaray dhibaatooyinkii jiray Mareykankuna uu garwaaqsaday in laga saaro meesha cashuur kordhinta u dhaxaysa labada dhinac arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli wali ay taagan tahay xiisadda dhanka dagaalka ganacsiga ee u dhaxeeya Mareykanka iyo Shiinaha daawadayaal intaas ayaan ku soo afmaray waruux naga soo gaara dalka ee daafaha caalamka warkan warkiisa xiga intaan isugu iman doono dhammaan aniga iyo shaqaalaha golaha telefishinka iyo raadiyaha oo isku duuban waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo habeen wanaagsan.